خلاص قل لي اعطينا برنج يا نعس يا نعس لي عاتو وويل سوماليات او يوتيوبر وحونا مهرسدي قبر لدوها سميو سياد آذن او تيك توك عان كوهد سيدان حوقتك وهلني فلان انتان اوغودا قلين لي عاتو اي سميو ماشا اسكو برتين وحان انقعو تسانا يا انات سبسكرايب نو سارتان كمباليل كان آل فورتان سياد اوهشان فيديوهاشا انسو قلين دونو مركو باد وحان اوهان بلينا يا ولالكين لي عاتو او اه يوتيوبر ذا مت كو اوغو عان سن او مهرسدي قبر لدوها سميو آذن gabadha lagu magacaabo Sumaya Aadan iyo Liya Cato markii hore waxay isku barteen TikTok arintaas waxa cadeeyay Liya Cato saaxiibadiis kuwa ugu dhow gabadhan ayaa la sheegay markii hore inay TikTok friends ka ahaayeen oo muqaalaha halkaas ay ku sameen jireen ayada iyo Liya Cato balse markii dambe ay halkaas ku saaxiibeen halkaasna barashadooda ay ka bilaabatay waxa sidoo kale u soo hambalyeeyay Liya Cato iyo Sumaya Aadan Liya Cato saaxiibadiis sidaad ku arkaysaan muqaaladan soo socdo waxaana ka mid ah asxaabta u soo hambalyeysay Liya Cato guri nagi guulow kayel waxa ku faraxsanahay dhamaanteena walaashayna qaalida Sumaya Aadan adna sidoo kale ilaahay xajigaaga ku barakeeyo hadaba sidaad labadaas muuqaal ku soo daawateen waxa u soo hambalyeeyay Liya Cato saaxiibadiis ku ugu dhow Fadil Tumtum iyo Lucky Boy hadaba waxaan leenahay walaalkeen Liya Cato hambalyo isku waara ubad khayr qabana kale hela adiyo dumashi marka asxaabta video hadda ka heshay subscribe like and comment asxaabtaadana la wadaag.